وحنا ده هقل مدو وانا كلا هوا بدلتها وحنا ما كلا جعشا مقل جريتك لكن مقل بس تقالس برايا هذا وحان ده باهرت اللهم بركتكو بات من دوميها إلا دتك الله جلي وسيري لها إيا مسلم كأوكا الميها يرنمو dad wax la isugu ma darasaatan oo kale haddayna qato la isugu ma daray waa loo qaybsan tartanna waa la geliya tartanna geliya tartanka golada ku arka iyo golada ku soo baxdaad arki doontii waxa haway iga jirtaa xoogada loo faaraan ku dara waxa haway iga jirtaa haddaan imugu hore dadka ka waayay oo si tartiiba dhowr saga maqnaay amba haddaanay mid waxdeenna waa saas lagu tuuray mudda dambe loo socdo mugi la jaraayo saas eeda muddaan midi loo socdo inaad dadka u xoog badiya ragga iga jirtaa katartasiya mudda xagta waxay ila tahay dardaaran la'aan dhamar shacabka meesha fadhiyo inta loo yeero maha inta kala rarhobyooday u badan tahay waana reer galmudug xooggooda waa reer galmudug وانا لا جرى حد بسيلته سومالي وحي كده غاغ ويدي واكل سوني در وحي سقور وي ناسا انا على اي انا على هذه السوق شو خلا مقر حكره سكتره كدك تناد تذكر كروا سكيبي لكن بر لفت قرقة إلا قلشة لربا قرقة دين لقلشة لفت بسوء بحوية إيه وطالة وانا ما تدين بقول كيف بقول أنت سلامة mid labaad oo muhiimadda ah oo la rabo xoog in la saaro waxa weey waa dib u heshiisiin dhaba reer galmudug runta isku maysan sheegin mashaariic baa laga shaqaynayaa waxaa la rabaa tagada in la qoto waxaa la rabaa in badda wax lagala soo baxo laakiin waxaa ka maqan duurkii ahaa in dib u heshiisiin dhaba laga sameeyo galmudug saa la socotaan waddankan wuxuu ku jiray dagaalo fara badan buu soo maray dhibaatooyin fara badan buu soo maray maanta waxaan ku rajaynaynaa haddii ilaahay idmo madaxweynaha iyo dhammaan wasiiradiisa iyo baarlamaankiisa inay qaataan bakooradda usha koofiyadaha imaamadaha iyo macawiisahaba inay soo celiyaan sidii soomaaliya ahaan jirtay tikada hubyo waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay idmo si dhiba aan ugu istaagi doonaa inaan ka wada qayb qaadano dhaqaalo iyo hanti iyo wax walba inaan gelino haddii ilaahay idmo ilaahayna waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu noo fududeeyo amuraha amuraalkan isugu nimid ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo saalo madaxweyne qoorqoor firfircoonidii iyo howlihii uu la soo istaagay waa ku garab taagnaano mas-uuliyadda shacabka annagu waan ka nahay ee hadda halkaas odayaasha fadhiya simada halkaa fadhiyana waxaan la socodsiinaynaa dhammaantood inay ku wargeliyaan bulshada galmudug u dhalatay in la maalgeliyo dekedda hobyo nabadayntan haddii allah uu ogolaado waa ka shaqaynaynaa iyadana goobaha waxaan u malaynaa haddii ilaahay yidhaahdo hadday reer galmudug yihiin iyo haddii dadka kale oo muslimiinta yihiinba in la maal gashado wax aan laga hor istaagaho ma jiraan diyaara loo yahay waa la maal gasho doonaa intay maal gashatana ayaa ku faa'iidi doono wasiirka waa maqlayseen waxaan samaynaynaa haddii ilaahay yidhaahdo diyaar baan u nahay annagu ugaasadii haddaan nahay dhaqankii haddaan nahay ganacsatadii hadday joogaan wax kasta haddii loo istaagay hobyo tegada hobyo sidii hore ma aha waa sida loo sheegay waa sida madaxweynuhu ka hadli doono ama inta ka dambeyda ay ka hadli doonto maanta siduu sidii ma aha waxaan rajaynaynaa inay tegadihii hore ay ka daba tagto la feelanto intii awel raalli ku aheyd dekadu inay dhisanto ha ku farxdo aawo codkaas ha ku farxdo intii awel qarash ku bixi jirtay intii awal qarash ku bixi jirtay inayse tekadu dhismina raalli ahaadeen tekadu markay dhisantaa loo soo celaa dhaqaalaheedu anigu waxaan leeyahay maanta insha allah biidnillahi kariim lix bilood ayay ku dhismaysaa dekada hobyo haddii allah aqbalo rabbina aqbalo ragna ku tala galo midda kale waxaan leeyahay deked cabdullaahi geedi wax la kala leeyahay meeshaan caawa lama keenin wax la wada leeyahay la keena nin walba waxa ku fariisto waa sidaad u sheegtay
waxaan rajaynaa inaa insha allah biidni illaahi kariim inaysan lix bilood nagu dhaafin. waxaan leenahay bugtadii hubyo ku jirta ha baxdo. waxaan leenahay faa'iidadii naga maqnayd allah ha keeno.